xili uu dalka ka jiro jahwareer siyaasadeed oo ku aadan dhanka doorashooyinka ayaa waxaa jira baaqyo kala duwan oo ka kala imaanaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan asxaabta siyaasadeed ee dalka. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka qaarkooda oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in heshiisyo dhowr ah ay dhaceen, kuwaasi oo looga gol lahaa xal ka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, waxa ay ku taliyeen in talada dalka loo celiyo baarlamaanka si ay xal uga gaaraan arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaankan halka fariin uga dirayna, haddaan xisbiyada nahay, dalkan mas-uuliyaddiisa idinka gacanta ku haya. Idinkaa laydiga rabaa inaad dalka aad u jihaysaan waddo sharciya iyo doorasho sharciya oo dastuurka waafaqsan, oo aad iska laablaabtaan doorashadan qalloocan ee 4.5 ka ah ee aad isku fahmi weydeen idinka iyo istaadyadii, oo aad dib ugu soo laabataan sharciga oo wuxuu sharcigu qabo aad ku dhaqantaan dalkana. Idinka dowladu ah, idinkaa laydiga rabaa haddii muddadiina xilhaynta uu dhammaatay, labada aqal iyo dowladda iyo fulinta kulli xilhayntii muddadu haddii xilka idiga dhammaaday, weli idinkaa laydiga rabaa in dowlad lasoo doorto inaad xilka ku wareejisaan oo aad doorashadii qabataan. Cid kaloo doorasho qabanayso ma doorasho loo dhiibayo ma jirto. Cidda aaminsan dowlad doorasho ma qabanayse ha la kala diro. Waxay dalkan inuu hore u socdaa aysan ka goonayn waay. Haddaan xisbiyadan ay taa marna ma yeelano mana ogolaanin. Annaga ah wakiilada shacabka, afka shacabkana ku hadlayna. Haddaan xisbiyadan, waxaan dowladda leenahay, xukuumadda leenahay, waa inaad baarlamaanka ku celisaan sharcigii uu madaxweynuhu hirgeeyey, heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ahaa 17 September, inaad golaha shacabka ku celisaan, xukuumadda ku celiyaan, baarlamaankuna markay horgeeyaan sharci heshiiskaas siyaasadda ahay ay go'aan ka qaataan, una sheegaan wuxuu heshiisku fashilmay iyo wuxuu suurtagali waayey. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawaar.